deegaanka gaacid ee buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag ayaa laga dhagax dhigay isbitaal dhameystiran oo lagu magacaabo Heliya Hospital kaasi oo halkaas ay ka hirgelinayaan qurbajo ka soo jeeda deegaankaasi kuwaas oo ku midoobay ururka Gold Group Organization waxana munaasabadda dhagax dhigga ka soo qayb galay isla markaasina halkaas uga mahadceliyay ururka dhisaya isbitaalkaasi xubno isugu jira madax dhaqameed xildhibaano dhaqaatiir aqoonyahan culimo diin iyo masuuliyiin kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha jahliyada imaaraadka saalax dhoola yare oo gartay in dadkiisa ugu heeliyo hospital caafimaad oo aan buurta inta leeg lahayn oo xitaa wasiirada Soomaaliland oo ka mid yahay xaglad toosiye dhagax dhigay bartanay maanta ayuu noo hirgalay isaga iyo saalax dhoola yare jahliyada uu hoggaaminayo sida aniisa aadan jahliyada faraha badan ee dhaqtarkan Heliya Hospital dhisaya Ifraax Aadan dhamaantood waxaan leenahay soo dhawaada ku magacdeer dhool yare Saalax Warsame Aadan iyo dadka uu hoggaaminayo iyo kuwa la maca iyo kuwa wax la wada intaan loo mahadnaqayaa halka kan wax laga aasaasay oo dee xagga in amarka Ilaahay aad soo mariyay in goob caafimaad laga sameeyo waxaa Ilaahay baa mahadleh waxaan loo mahadnaqaynaa cidda ka soo shaqeysay ee in badan hawsha ku soo jiiftay ee maanta ay hirgashay oo aanu naga xidhignay waa idinka mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol waxaanu idin leenahay hadalka badin maaye ee Ilaahay idinku guuleeyo waxaan ognahay arrinka caafimaadku iyo meelaha caafimaadka ah waa meelaha daruuriga ah ee laba maarmaanka ah ee xataa culimadu yiraahdaan waxa weeye zakawaadka qayb ka mid ah waa loo samayn karaa in lagu bixiyo meelahan oo kale caafimaadka ah dulku waxa weeye ma laha meel caafimaad deegaanka inta leeg marka qoladana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u soo mariyay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay jirkeed iyo qiimaheeda ba Ilaahay xaqtiisa ka helayaan in dadalka ka sii wadaan oo si laba laabtaan meelaha kale ee khayriga ah ee waxa weeye haday tahay luqada quraanka iyo haday tahay luqada kale waxa weeye maadiga lagu barto intaba in la xoojiyo MCH Wayn ama Referral Hospital inay u baahan yihiin ayay hayd in badanna waanu doonay waana run waxba weysama waayeen xaglad toosiye iyo wasiiradii ka horreeyay kan imika joogana wasiirkan waanu u sheegaynaa waxa uu leenahay meeshan dee wadanka ay ka tirsan tahay wasiir yimaada oo cashan wax ku kordhiyay ma hayno waliba kuwa caafimaadka kan maanta jooga waxa uu leenahay isbitaalka weyn baanu samaynaa shaqaalihiisii iyo qalabkiisii iyo maxay ahaytay adiga laga rabaa wasiir qaadan wuu baahan yahay oo dee in dhoola yare iyo jaaleed u dhisayso maahe waa in wax lagu darsado cusbataalka ah dadkii ka soo shaqeeyay baanu u sii mahadnaqaynaa sida ninka saax dhoola yare waa meelo badan oo khayriya ka shaqeeyay ninkaasaan aad ugu mahadnaqaynaa iyo inta la socotaba marlabaaska waxaanu u mahadcelinaynaa ummada bixisay dhulkeedii ee garatay arrintan ay dan tahay ee wixii lacajada ay haysatay dantooda ka bixisay waxaan la wax khayr la ilaahay idinku bedelo dageerada kaafidaanka kala waraabisay aynu dhaxda u xirano arrinta xilibaanku sheegay wadada oo kalena waxa weeye waa walaf dhabarteenii in aan u diyaar garowdan hawsheedii runtaa wanaagsan abdayd garteen maanta inay u soo shaqeeyaan oo dalkoodii wax ka dhisan waa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ugu mahadnaqaynaa waa soo dhaweynaynaa geedkan ay ahayd halkaanu xaglad toosiyay aanu ku casunay maalintuu dhagax dhigayay laakiin kanu sidii maahay maanta mid rasmi ah baan dhisanaa muuqda sidii xildhibaanku sheegayna waxu leenahay qolada wasiirka caafimaadka waxaa lagaa sugayaa hadday mushaar tahay shaqaale iyo hadday tahay qalab kolay qolada caafimaadka ee ka shaqeysa caafimaadka aanu afkooda ku hadlaya waxaanu diyaar u nahay oo aan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyn doono isbitaalka insha Allah waxaanu uga baahdo aqoon iyo maxay tahay iyo taageero iyo tababar intaba inaan diyaar u nahay oo ku hadlaya afka isbitaalka manhal oo dhaqtarku iga horeeyay sida dhaqtarku sheegay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu cudud iyo calaf aanu la garab taagnaano cusbitaalka cusub halka laga dhisayo maanta waxaanu isugu nimid dhagax dhiga cusbitaalka Heliya Hospital
way hirgeliyeen ururka la yiraahdo Golden Group Organization ee ururkaasi waxay garteen inay si iskooda u dhisaan isla markaasina uga qayb qaataan horumarka deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururkaas oo hoggaaminaya Dr. Salax Dhoole Yare iyo sidoo kale Ifraax Aadan Xaraare dhamaantii baa waxaad leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin qurba joogta noo keentay ee ku soo tala gashay inay degmada Gaacid Haleena khaas ahaan Haleena inay nooga sameeyaan dhaqtar aad iyo aad baan ugu baahi qabnay aad iyo aadna waan ugu aad baan ugu cadilayn ceer gaabo iyo mayd mid ka dambayl mayd iyo ceer gaabo baa dhaqtar noo soo joogay goob caafimaad ma nolahayn alxamdulillaahi rabbil caalamiin qurba jooguna sidoo xuldhibaanku sheegay baahasha halka hadda aad heesheene halka kala haya oo halka uga sii dhawaada oo horumarka iyo iskacan qabashada iyo iskacantaaga iyo in dadka wax la taro oo wax anfacaya la taro runtii aad baan u soo dhaweeyneynaa hadaan bahal caafimaadka nahay waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaannu deegaanka u tababaro dadkii ku shaqeyn lahaa ama cusbitaalkan si rigli ah uga howlgelin lahaa xirfadlayaal caafimaad oo ku filanna waxaanu insha allahu ballan qaadaynaa haddii aanu jaacadda sanaagnahay iyo bahda kale caafimaadka gobolkaba inaanu soo gaadhsiin karo idinkana deegaanka waxaa la idinka rabaa dadkaas sidaa u haysan lahaydeen si kastaba ahaatee deegaankan iyo deegaanada u dhowdhow ayaa gebi ahaanba ka aradna dhinaca baahiyaha caafimaadka iyadoona ay jireen baahiyo dhinaca wadada oo aan saamaxayn in qofka dhakhtarka u baahda si dhaqso ah loo keeno magaalada Ceer Gaabo waxana ay tani noqonaysaa fursad wanaagsan oo ay ku heli karaan caafimaad dhameystiran Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV deegaanka Gaacid ee gobolka Sanaag